عاود بالله ملي دارت شيب عاود بالله ماشي دارت شيب عاود بالله ماشي دارت شيب. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. soo dhawaada soomaaliya soo dhawaada soo dhawaada gacmo furan soo dhawaada waa walaashii nidil cabdullaahi farmaajo oo idin leh welcome ku soo dhawaada gacmo furan. sharing gareeya sharing gareeya soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada waa walaashii nidil cabdullaahi farmaajo oo idin leh gacmo furan ku soo dhawaada. So do I. Sharon Gray, so do I, so do I. Well, will I see either Abdullah for much or the left, so do I. Sharon Gray, the gangster, behind it is she the higher. Ibrahim Kurogolo oo ka hadlaya dawladda Mareykanka iyo dawladaha galbeedka wadamada yar boobka ay ku hayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan ka hadlaya dhageysta dhageysta baddeenni waa banaanka taala maanta waxay waan la boobay boobay tii ay idinku yaa start with a run keep that heart rate up we're moving to the mat. waxaan u wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno warbixinta uu qoray qoraaga dalka turkiga u dhashay ee ibraahim karagolo taasoo uu isku weydiiyey cidda noqon doonta cadowga reer galbeedka ee qarnigan shiinaha ruushka mise turkiga. ku soo dhowaada barnaamijka. ibraahim karagolo waxa uu warbixintiisa ku bilaabay awoodda caalamiga ee reer galbeedka maraykanka iyo reer yurub waxay ku salaysnaan wayna sii ahaan doontaa qarniga covid-19aad iyadoo xitaa istaraatiijiyadda soo saarista cadaawad ay ku filnaan doonto saadaalinta tallaabooyinka xiga ee maraykanka yur ee maraykanka iyo yurub ay qadi doonaan. reer galbeedku waxay samaysteen cadowgooda markay yareen dadkii adduunka intiisa kale berberiyeen bilowgii xilligii gumaystaha iyadoo dadkii asalka u ahaa maraykanka iyo koonfur bari aasiya ay ku rogeen magaca ilbaxnimada si ay u bilaabaan inay dhisaan awood ay uga sii gudbaan caalamka intiisa kale. reer galbeedku waxay ku faafeen latin america ilaa maleysiya iyo hindiya ilaa dunida islaamka iyagoo ku soo saaray cadow sidaana ay ku bilaabeen dhaca adduunka. taariikhdani waa mid dhiig badan oo argagax leh oo ay ka buuxaan bogag xanuun iyo ceeb aan bani aadamku hore u arag ay ka mid tahay. reer galbeedku sidaasoo kale ayay ka sameeyeen oo ku sameeyeen andalus iyo cusmaaniyiintii markay islaamka iyo muslimiinta ka dhigteen cadowgoodii oo ay iska horkeeneen. waxay iska horimaadeen kula jireen cusmaaniyiinta ilbaxnimadii andalus ah iyagoo dhigay taariikh siyaasadeed oo aada u dhiig badan oo naxariisan laga soo bilaabo dagaalkii saliibiyiinta ilaa maanta. xabsiga abu qureyb, xarumaha jirdilka iyo isku xirka islaamka iyo argagixisada dhammaantood waa hal qorshe. ibraahim karagolo waxa uu leeyahay duulaamadii saliibiyiinta iyo qabsashadii ciraaq waxay ahaayeen hal shay oo keliya. sidoo kale waxaa la mid ahaa burburintii boqortooyadii cusmaaniyiinta iyo kala qaybintii dhulkeedii. islaamku wuxuu cadow u ahaa reer galbeedka qarniyo badan, tanina isma beddelin. waxay ku dhiirigeliyaan qaaditaanka weeraradooda marmarsiiyo kala duwan
لكن روحه ذا أصل كاهي ولقي اسمه بدلين إسلو تودوين كأي كل غاغين مرك أي عقاب جرين عراقيين تي أو حب قلبسن أي كحرنا حبسي أبو غريب حرم الله وعقاب ضد كلا أي كأساسين كرون كديار ذا أي باقرب أي مجال ذا كابول إسلام كنا أي كعلى مديين أرجع حسو CIA waxay aasaastay buuri xabsiyo jirdil qarsoodiya xarumo ku yaala ilaa 53 dowladood waxayna ku cadaadiyeen adduunka inay rumeyaan beenta ah in la isla xidhiidhiyo islaamka iyo argagixisada tani waa sababta ka dambaysa dhaqdhaqaaqa kuwa jirdilka u geysanaya kuwa aan waxba galabsan iyo kuwa ka qayb qaatay howlgalladii saliibiyinta dhammaantood waa isku ujeeddo مادام أي ليهين هدف أساسي أو كدسان لدغالنك إسلامك نصيب درس يوحا تربو دقار كاملا معمولاد إيا دولدا كجرا ودمار إسلامك أو كغيب قاتي تاريخ ذنديك بذن إيهو رجين إيا إلي كفر حيان رير قلبيتك كمانا حشوان كواسي إلي شراك الله نغضان سي أي أتوبتان تاريخ ذود إيا ددكواد كدي بربركي ملوكي سوفيتي او اها عانو قودي غرقي لباتنات رير قلباتكو وحو لغضي كليهي تالي ملوكي سوفيتي وحو اها عانو قودي غرقي لباتنات هنتو وداقي وحو اها عانو قودي تقالكي للاقا لين وضا مبضن ايا لغو دمييي اما لغو دباتي لغا صوابي لابو ملوكي سوفيتي لفتيسي إلا شينها باريغا يوروب إلا فيتنام كوبا أفريكا إيا كونفر باري آسيا ملايين داد أح أيا لجلي ودامدي إيا مقالو ينكينا والا بربوري إنتا كدي من غير قلبياتكو وحي توسيين أدوينكا سي أي وغهر تقان هددات خطرة غير قلبياتكو وحي كو قولي ستنبوري دقال كي قبوبا أو أي كالاتشيحين ميدو جيسوفيتي مراجرين وح عقبضا أو إسكهر تاقي سمينتا نظام كود عالميقا ee halka dhinaca xirgabeedku waxay go'aansadeen inay bilaabaan qarnigii cusbaa ee Mareykanka si reer galbeedka oo ugu horeeya Mareykanku ay u noqdaan dawladda maamulaysa sidoomka ka tirteena ay isu rogayaan la haystayaal iyo xitaa maxaabiis reer galbeed u xidhan qoraagu waxa uu leeyahay ogaada haddii reer galbeedku awoodi kar waayaan inay dibadda cadaawad ka abuurtaan marka gudahooda ayay iska hor imanaya taasina waa sababta ay burburkii midowgii soofiyeeti ka bacdi isla markiiba u bilaabeen dagaalka islaamka laakiin reer galbeedku way awoodi kar waayeen inay ka faa'iidaystaan awoodda dagaalkii qabowbaa ka bacdi waxay ku guuldareysteen inay wax dhisaan sababtoo ah uma aanay baran oo haddii aanay samaynin cadow dibadda ah iyaga ayaa isla dagaalami lahaa taa si wanaagsan ayay u ogaayeen si kastaba ha noqotee midowgii soofiyeeti ama awood kale midna looma reebin inuu la tartamo reer galbeedka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba laakiin dunida islaamku way karkaraysay waxaana jiray mawjado mucaarada iyo kacdoon siyaasadeed oo aad u xoog badan baraarug cusub ayaa iftiimay kaasoo ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa tan iyo markii ay dhacday boqortooyadii cusmaaniyiintu sababta awgeed isla markiiba dagaalkii qabowbaa kadib waxay kiciyeen doodo culus oo ku saabsan halista waxay qorshahan u bedeleen mashruuc ay sameeyeen oo dhinacyadii amniga iyo militarigiiba ay ka howlgelayaan ibraahim karagoolo waxa uu xusay inay jiraan qorshayaal lagu joojinayo soo baraaruga ilbaxnimada islaamka si ay uga hortagaan aragtida dadweynaha islaamka ee xilligaas oo toosay waxay reer galbeedku ku dhawaaqeen in islaamka iyo muslimiintu khatar ku yihiin adduunka intiisa kale dagaalka ay la waa arrin la xidhiidhay dareenka cabsida leh ee reer galbeedku ka qabaan suurtagalnimada in la baraarujiyo ilbaxnimo awood u yeelata inay ka hortagto iyaga iyo reer galbeedka oo sidoodaba u baahnaa inay ku dhawaaqaan cadow cusub oo ay yeesheen
wadamadii la aaminsanaa inay ka dhan yihiin reer galbeedka sida ruushka iyo shiinaha ayaa iyana islaamka saaray cadaadis aan ka yaraynka maraykanka iyo reer yurub. Xaalku wuxuu gaaray heer dunida islaamka gebi ahaanba lagu odoomiyey kadib markii si buuxda loogu diyaar garoobay in gudihiisa lagala dagaalamo. Waxay ka faa'iidaysteen madhabadaha iyo firqooyinka kala duwan si ay u sii horiyaan khilaafkan gudaha ka jira. waxaynu markhaati ka ahayn buu yidhi Ibraahim Karagolo, tusaalayaal badan oo cabsi badan intii u dhexaysay 1990 ilaa 2015 dalal badan baa la qabsaday, waxaa la horiyey dagaalo sokeeriye, waxaana la dumiyey hogaamiyeyaashii siyaasadeed. fulinta nooca ka mid a xasuuq maskaxeed iyo mid dhaqan ayaa dhacay. abuurista qalalaase dhaqaale iyo bilaabidda dhibaatooyin aan wadanna awood u lahayn inuu ka dabaasho cawaaqibkooda ayaa yimid. laakiin dagaalkii reer galbeedka ee islaamka lagu hayay wuu fashilmay. waxaa laga yaabaa inuu islaamka u horseeday burbur weyn, laakiin si xun ayuu u fashilmay ugu dambayntii. weerarku xitaa wuxuu horseeday falcelin bulshada ka imanaysa. mawjadihii naxdinta lahaa waxay wadada u xaadeen baraarug aan caadi ah. People are always asking me, does Canada's garage do brakes? Oil change? Tan iyo 2016 waxaa burburay wixii reer galbeedku doonayeen inay ku guulaystaan iyagoo ku dhawaaqay in islaamku yahay cadowgooda cusub. duufaantu waxay ku sii socotaa jihadeeda, reer galbeedkuna dib ayay u socdaan. xidigta dunida inteeda kalena way ifaysaa. sidaa darteed waxaynu aragnay ruwaayado si fiican looga dheehan karo muuqaalka Maraykanka iyo mawjadaha quusta ah ee ku faafaya mustaqbalka caasimadaha Yurub. qoraagu waxa uu sharaaxaad ka bixiyey xilliga la taagan yahay iyo qorshayaasha reer galbeedku ku doonayaan inay ku sii ilaaliyaan wixii ay ahaayeen. waxaana uu yidhi reer galbeedku waxay wadaan qorshe lagu ilaalinayo midnimadooda iyagoo la gelaya khilaaf ruushka iyo shiinaha. awooddii Maraykanka iyo Yurub ay ku dhisi lahaayeen nidaam caalamiya oo keligood adduunka ku xukuma ayaa gebi ahaanba burburtay. haatanna waxaanu aragnaa xaalad cusub. Ameerika iyo Yurub waxay raadin doonaan hadda wixii ka dambeeya inay abuuraan cadow, kumana tala jiraan inay maamulaan adduunka oo dhani, laakiin waxay ku dadaalayaan in aanay luminin waxa ay haystaan. tani waa sababta ugu weyn ee Maraykanku u bartilmaameysanayo Shiinaha iyo la xafiiltankiisa taariikhiga ah ee Ruushka. adduunka ayaa ku soo koomay nimankaa, taasoo ka dhigaysa inay dareemaan culays aad u badan. sidaa darteed waxay isku dayayaan inay ilaashadaan midnimada, kana hortagaan inuu ka dilaaco khilaaf gudaha reer galbeedka. waxayna gelayaan oo abuuranayaan khilaaf ka dhana Ruushka iyo Shiinaha. waana mashruuca mustaqbalka ee Maraykanku hadda wado. isku dayga been abuurka cadowga kuma koobna Ruushka iyo Shiinaha. taa beddelkeeda, reer galbeedku waxay diyaar u yihiin inay ka fuliyaan dalalka oo dhan iyo quwadaha soo koraya ee leh taariikh boqortooyo, haddii ay quwadahaasi diidaan inay la shaqeeyaan reer galbeedka. Turkiguna waa ka ugu badan ee tusaale u ah arrintaa. Turkigu wuxuu bilaabay baraarug maskaxeed oo ugub ah oo ku saabsan heerarka siyaasadeed iyo dhaqaale. inkasta oo uu ka mid yahay dhammaan hay-adaha reer galbeedka, haddana Turkigu waxa uu jeexay dariiq uu iskii u maamusho. hay-adahaasina mar dambe ma awoodi karaan inay Turkiga cidhiidhi geliyaan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. soomaali maxamedey sheerin garaaya waa idin wada salaamay kulligiinba, kii ineceb iyo kii idhegeyste kulligiin waa idin salaamay. waxaan idinku salaamay 14,000 dad walaalaha baan nahay dalka Soomaaliya, iyo diinta iyo dhaqanka iyo wadaninimada naga dhexaysa. soo dhawaada soo dhawaada arrintan waxaa idinkugu shidahayaa Ibraahim Karagoro. arrinta maanta taagan waaye, markastana waa idin shidahaya. Maraykan iyo dowladaha galbeedka ah waxay mar kasta isku dayaan dowladaha islaamka inay boobaan, inay burburiyaan, inay dhacaan, inay xaabsiyo jirdila u samaystaan. ICA
waxa weeye maxay ahaayeen ICJ waxa weeye maxay ahaayeen ay waxa CIA idaara waxa weeye waa Mareykanka weeye waxay u sameeyaan dadka Islaamka xabsiga gaara jirdil weeye waa marxaatiga madoontada ah ee maanta dalkeena hooyo badi Soomaaliya loogu gooyay 125 marka waxaan idin sheegayaa wax idin anfacayaan idin sheegaya Soomaali waa Soomaali dulka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa maguuraan waa xaq waa muqaddas qabiilka halkaa iska dhiga reer Hebel halkaa iska dhiga badeena iyo dulka Soomaaliya Soomaali baa iska leh idinka iska leh ana iska leh waxa weeye wax wanaagsan baan rabaa inaan idin la qaybsado anuu ma soo galo qabiil inaan aflagaa deeyo laakiin waxaan idin sheegayaa adduweynaha cadowada dalalka galbeedka yurubiyaanka ah iyo maxay ahayteen Mareykanka dhibaatada ay ku hayaan ayaan idin la qaybsanahayaa halkaanna waxaan uga mahad celinahayaa ama aan leeyahay howl fiican baa ku jirta ay ku socod dowladda Turkiga oo maanta attentionkeedu taagan yahay oo aan laysku dayi karin in la burburiyo oo laysku dayi karin jabhada in lagu diro oo laysku dayi karin in sida Soomaaliya oo kale iyo wadamada Islaamka dhulka lala dhigo ee maanta attentionkeedu cirka u yahay ay maanta iska ilaalinaysa Mareykanka iyo dowladaha galbeedka marka taa weeye waxaan idin dhageysiinayaa midda Soomaaliya maanta haysata weeye waxyaalaha idin dhageysiinayaa xabsiga jirdila ee Al-Shabaab argagixisay inay ku maxay ku sameeyaan ay ku kooleeyaan xabsiga jirdila inay u furtaan inay burburiyaan inay u heshiiyaan inay boobaan inay u sameystaan maxkamado ayagu hoggaamiyaan si marka dalalkaas yaryar markii la soo cataago ama dalal kale waxay isku qabsadaan waxay u sameysteen maxay ahayteen maxkamad oo gaar u yahay oo siyaasi ahaan ay ugu furteen maxkamadaasna waa maxkamada noogu xukuntay ee cadaalad darrada noogu xukuntay inay annaga Kenya dhulkeenu uga boobto ee 125 meeshii gaaska ahayd ay siiso waa maxkamadaasi way maxkamada ay furteen oo siyaasadda u furteen ICJ waxaana iska leh oo furtay oo siyaasad u furtay UN Security-ka iska leh UN Security-ka ayaa furtay marka waxyaalo badan ayaan rabaa inaan idin la qaybsado sharing gareeya anigana waa adin kara way idin anfacee dalkeenana way anfacee marka aniga waxaan u taaganahay dalkayga hooyo khiyaamada lagu sameynayo boobka lagu sameynayo maxay ahayteen maxay tuugada u heshiisay ee balaqa loo daadinayo ee adiga magaca kula wadaaga ee soomaalinimada kula wadaaga in aan wax idin kaga sheego say wax u jiraan oo idin soo dhigo hadallo badan oo aan saxan oo run ah waxyaalaha ay ku dhaqmaan Mareykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka ah ee maanta badeenii nalooga xooga 125 shacabiyadii Soomaaliyeedna confus la geliyey ee la leeyahay badeenii baa noo soo noqotay ayaan idinla qaybsanahayay Soomaali Maxamedey dalka iyo ciidda iyo badda way naga dhaxaysaa shaqsiyadda qabiilka halkaa iska dhiga Soomaali waa Soomaali wadamadaad qaxootiga ku tihiin Soomaali baad ku joogtaa magaca Soomaali baad ku joogtaa aniga adiga isku mid aan nahay nama kala qabiileyn hayaan idil waa qabiilkaas lama dhahayo Hebelna waa qabiilka lama dhahayo Soomaali waa Soomaali marka waa idin faa'iideynayay sharing gareeya arrimo important aan idin wada idin qabsadiya waa taar idin dhahay waa soo galaya markii ICJ sharciga la dhahay dadkay u xaq soortaa ayay baal martay way baal martay may garatay waana diidanahay mana aaminsanin waana kasoo horjeedna maxkamad jirtana maaha maxkamad jirtana maaha maxkamad cadaalad ku dhisan tahayna maaha waa maxkamad UN ka furteen UN security baa furtay maahan xaakimiinta cadaaladda oo maxkamadaha caadiga wadamada aad joogtaan oo kara ka furan tahay maahan oo dadka well education camp ku soo takhasusay xaakinimada ama la soo dhaariyay ee daacadda dadka qof walba dambigiisa u saarinaya qofkii laga gardaran yahayna xaqiisa siinahaya marka waxaan kuu sheegayaa dalkeenna Soomaaliyeed co-first of all way haystaan oo chapter 7 baa noogu jirta
oo macakubeeshina ku jirnaa oo UNK bay baal mareen oo African bay noo keenay community oo rimta sikrisa Amazon African bay noo keenay dowladii dariska cadowgeena ahaa ayay noo dhiibeen inay anaga nabadgelyada noo soo celiyaan miin iskhiyaama ku jirto nagartay waxaana idin tusinayaa ninkii uhuru ahaa oo Mareykan ka degay oo asaga iyo John Biden wada fadhiyana waa idin sheegaya in arrintu silsilad tahay baan idin hor imaanaya arrintu waa silsilad xiran in badda Soomaaliya nalooga qaado Kenya oo nalooga xoogo ay iyaduna diido tuuga Soomaali kula adiga magac Soomaali kula wadaagaan ay shacabiyadii marin habaabiyaan ay ku dabaal degaan xaq baana loo sameeyey ma gartay ama maxkamadda xaq darro ku geeyaan gurigaaga maxkamad ma geyn kartid gurigaaga adaa iskale qofka kugu soo dhagay gurigaaga kugu soo galay weeye inuu maxkamadda tago laakiin adiga gurigaaga maxkamadda geyn kartid ma gartay gurigaaga haddaad geysa maxkamad miinis gurigaagi ayaa shuubo gelisay niinis gurigaagi ayaa mura gelisay inaad guriga lahayd marka adiga qofkii kale kugu dhagay waanilii khasaare qaybinaya marka gurigaagi baa shaki kaaga jira marka dadka gurigoodii maxkamadda geeyay noocaas aan waxa ka sugeynaa marka dalka inay hoggaamiyaan taas weeye waxaan u soo galahaya oo idin la qaybsanahaya ma gartay dadka iskeekiin dhagahaya inaad Soomaali isla tihiin ama magaca Jabuuti sheeganahayana shalayna mucaaradka iska dhigahayna Ismaaciil Cumar Geele mucaaradka iska dhigahay waa idiin sheegay waa sirdoon Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya ma gartay ee futada idiin ruuxay ay dhahaya Soomaali way guuleysatay Xasan Sheekh Cursow wuu guuleystay isagaa maxkamadda geystay Ismaaciil Cumar Geele wada shaqeeyaan waa sirdoon loo soo diray shacbiyadda Soomaali inay ka kala kalumaystaan waa sirdoon loo soo diray mucaaradkooda dadka deegaanka Jabuuti u ah ee u dhasheed asaliyada inay jaajuusaan waa mucaarad loo soo diray inay Soomaali mar habaabiyaan waxaana ku aadeegta ku shaqaysta Ismaaciil Cumar Geele hadda idin sheegaya marka Soomaaliyeey soo dhawaada wax Soomaali la isku yaama jirto cadowga Soomaaliyeed waa Jabuuti hadda ku sheega cadowga Soomaaliyeed waa Jabuuti ilaa hadda ma arko nin reer Jabuuti oo dhahaya war dalkii Soomaaliya baddeedii looma khasaare qaybin baddii Soomaali waxba ka maqan weli ilaa hadda ma arko waxaan arkaa nimanka kala ninkaasaan jeclahay iyo ninkaasaan jeclahay u kala cararhaya ee ammaan u bixinahaya ee ugu tahniyeynahaya ninkii gurigiisii maxkamadda geeyey ee gurigiisii shuhabada geeyey ee gurigiisii muran geeyey niman baa u tahniyeynahaya ee beesha reer Jabuuti ee Itoobiya ka yimid ee magaca Soomaali ku dhiiban qurba daaway waxa idin la qaysanahaya ma garteen marka ila dhagaysta taliyihii hore naatana waa idin shidahaya khiyaamada Mareykanka iyo dowladaha galbeedka Yurubyaanka ay ku hayaan dowladaha Islaamka ay soo korhayaan boobka ay ku hayaan maxkamadda ay u sameysteen wadamada yaryar soo korhaya ee siyaasadda u sameysteen ay maxkamadda ka mid tahay ICJ maaha maxkamad xaq soora maxkamad xaq soora maaha may garatay halkaana waxaan uga tahniyeynahayaa oon u duceynahayaa oon ugu tahniyeynahayaa may garatay xaakimka Cabdiqawi intaan nooshahayna cimri dheer iyo caafimaad ku noolo intaan nooshahayna taariikh ka harayso weeye xaqiiqdaad ka shirintaad kaasi dhulkaagi hooyo in lagu googoosto oo dhulkaagi hooyo dadan wadanaan shaqo ku lahayn oo rinti sikiro Kenyatia in lagaa siiyo waxaad ka doorbitay in aad runta ka hadashid xaqiiqdana ka hadashid inaysan xaq u lahayn dowladda Kenya in boqolkiiba 25 badeena la siiyo. Thank you. Waxaan ku leeyahay cimri dheer iyo caafimaad baan kugu rajeynayaa. Annaga haddaa Soomaalinahay madaxa dushiisa noo saaran tahay. Soomaalida wadaniyiinta waxaan ku leenahay jir oo joog nooloo baan ku leenahay Cabdiqawiyo. Caafimaad iyo cimri dheerna Allah ku siiyo. Soomaalina baalka dahabka taariikhda uga jirta. Saasaaba ka dhashay. Ninna waa iibsaday. Waa ina Cabdirashiid. Ina Cabdishakuur, ina Cabdirashiid oo la magacana dalkii waa iibiyey waka asagina waka maxkamaddu noo fadhiya dalkeennuba ilaalinaya shamtaas farood ma sinna marka shamtaa farood ma sinna Soomaaliya taa ogaad nin walba mirihiisu dhalaa marka ina Cabdirashiid aabihiis baa NFD iibsaday iyo cigaal
ayaa aabihii baa iibsaday, nin walbana mirihiisuu dhalaa asagana baddii buu iibsaday, oo shiyankii buu iibsaday, baddii soomaali buu iibsaday, aabihiina laandigii buu iibsaday. Hegeysta cabdiqowina waa isku qabiil, shantaafarood ma sidna, shantaafarood ma sidna, may gartay. Waxaan ku leeyahay cabdiqowiyow, ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, caafimaadna alla ha ku siiyo, wax ku dhibana alla kuma tusiyo. dalka soomaaliyana taariikhdaad uga jirtaa, wadani soomaaliyeed oo aan nixin oo xaqiiqda ka hadla oo runta u sheegay ICJ maxkamadda inay xaqdarro, inay xaqdarro ugu goysay baddii soomaaliya 1520 meeshii khayraadka ahayd oy baal martay sidii dadka dadweynaha u aaminayn, oy baal martay sharciyaddii lagu aaminay in ay xaqiiqda dadka u kala goyso ay tahay xaq soor, inaad diiday ood u istaagtay waddanka aad ka timid asalkaagu, dhalashadaada, awoowahaaga, dadkaaga, familkaaga, eheladaada, jinsiyadaada aad xaqiiqda uga hadashay, adoo daacad u hadlahaya, adoona cidna u ixanayn. Waxaan ku leeyahay adduunkana caafimaadii cimri dheer ku nooloo, nay garatay aakhirana jannadii firdows allah ku geeyay cabdiqowiyo. Kusoo duceynaya marka xaqiiqda ka hadla, ninka wadaniga ah waa inaad u istaagtaan. Soomaaliya qabiil maahan, magaca soomaali ugu fadhiyaa kursiga annagu noogu fadhiyaa, taa ogaada. Waxaan idiin sidahayaa, ninkii NATO 1991-kii ciidanka NATO haystay oo xaqiiqda Maraykan u sheegahay oo dhibaatada ay ku hayaan dalalka Islaamka ay ku duulayaan burburinhayaan, ayaan idiin sidahayaa magaciisa leeda Wellesley Clark, baan idiin sidaya dhegeystay. dhibaatada nagu haysata Maraykan iyo dowladaha kale. What happened in 9/11 is we didn't have a strategy, we didn't have bipartisan agreement, we didn't have American understanding of it, and we had instead a policy coup in this country. A coup. A policy coup. Some hard-nosed people took over the direction of American policy, and they never bothered to inform the rest of us. I went through the Pentagon 10 days after 9/11. I couldn't stay away from Mother Army. I went back there to see Don Rumsfeld. I'd worked for him as a White House fellow in the 1970s. All this is in the book. And I said, am I doing okay on CNN? He said, yeah, fine. He said, I'm thinking about it. He says, I read your book, and... he said, this is a book that talks about the Kosovo campaign. And he said, I just want to tell you, he said, nobody's going to tell us where or when we can bomb. Nobody. He said, I'm thinking of calling this a floating coalition. What do you think about that? I said, well, sir, thank you. I've got. Really? And I went downstairs. I was leaving the Pentagon, and an officer from the Joint Staff called me into his office and said, I want you to know, he said, sir, we're going to attack Iraq. And I said, why? He said, we don't know. He said, I said, well, did they tie Saddam to 9/11? He said, no. He said, but I guess it's they don't know what to do about terrorism. And so they think, but they can attack states and they want to look strong. And so I guess they think if they take down a state, it will intimidate the terrorists. And you know, it's like that old saying, he said, if the only tool you have is a hammer, then every problem has to be a nail. Well, I walked out of there pretty upset. And then we attacked Afghanistan. I was pretty happy about that. We should have. And then I came back to the Pentagon about 6 weeks later. I saw the same officer. I said, why haven't we attacked Iraq? We still going to attack Iraq? He said, oh, sir. He says, it's worse than that. He said, he pulled up a piece of paper off his desk. He said, I just got this memo from the Secretary of Defense's office that says we're going to attack and destroy the governments in seven countries in 5 years. We're going to start with Iraq, and then we're going to move to Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Iran. I said, seven countries in 5 years. I said, is that a classified memo? He said, yes, sir. I said, well, don't show it to me. He was about to show it to me. He said, because I want to talk about it. And I sat on this information for a long time, for about 6 or 8 months. I was so stunned by this, I couldn't begin to talk about it. And I couldn't believe it would really be true, but that's actually what happened.
These people took control of the policy in the United States. And I realized then, it came back to me, a 1991 meeting I had with Paul Wolfowitz. You know, in 2001, he was Deputy Secretary of Defense, but in 1991, he was the Under Secretary of Defense for Policy. It's the number three position in the Pentagon. And I had gone to see him when I was a one-star general. I was commanding the National Training Center. I had met him one time. He said, if you ever get to Washington, come look me up. They always say that. Well, I was there in Washington. It was a Friday afternoon. I'd visited Colin Powell. He'd given me 5 minutes of his precious time and sent me on my way, and I was bored in the Pentagon, and I thought, I'll just go. Who can I see? I think I'll see Wolfowitz. So I called, and up there, he was available. Scooter Libby came to the door. I met Scooter for the first time, and he brought me in, and I said to Paul, I said, and this is 1991, I said, Mr. Secretary, you must be pretty happy with the performance of the troops in Desert Storm. And he said, well, yeah, he said, but not really, he said, because the truth is we should have gotten rid of Saddam Hussein, and we didn't. And this was just after the Shia uprising in March of 91, which we had provoked, and then we kept our troops on the sidelines and didn't intervene. And he said, but one thing we did learn, he said, we learned that we can use our military in the region, in the Middle East, and the Soviets won't stop us. He said, and we've got about 5 or 10 years to clean up those old Soviet client regimes, Syria, Iran, Iraq, before the next great superpower comes on to challenge us. And it was like, you know, I'm coming out of the Mojave Desert. I've been training troops. I haven't been thinking geostrategy for some time. And suddenly, a guy just sort of shoves this nugget at you. Well, you remember it. It was a pretty stunning thing. You mean the purpose of the military is to start wars and change governments? It's not to sort of deter conflict? We're going to invade countries? And, I my mind was spinning. And I put that aside. It was like a nugget that you hold on to. This country was taken over by a group of people with a policy coup. Wolfowitz and Cheney and Rumsfeld, and you could name a half dozen other collaborators from the Project for a New American Century. They wanted us to destabilize the Middle East, turn it upside down, make it under our control. It went back to those comments in 1991. Now, did anybody ever tell you that? Was there a national dialogue on this? Did senators and congressmen stand up and denounce this plan? Was there a full-fledged American debate on it? Absolutely not. And there still isn't. And that's why we're failing in Iraq. Because Iran and Syria know about the plan. All you have to do is read the Weekly Standard and listen to Bill Kristol, and he blabbermouths it all over the world. Richard Pearl the same way. They could hardly wait to finish Iraq so they could move into Syria. It was like a laydown. Oh, our legions are going to go in there. This wasn't what the American people voted George Bush into office. Well, they didn't actually vote him into office, but it wasn't what many of the people who... It wasn't what he campaigned on. He campaigned on a humble foreign policy, the most arrogant foreign policy in American history. He campaigned on no peacekeeping, no nation building, and here he is with Afghanistan and Iraq. It's astonishing. So the root of the problem is not how many troops are in Iraq. Please believe me. Don't be mad if you're a Democrat at your Democratic congressman because they can't reduce the troops and frustrate the president. That's not the issue. And if you're a Republican, don't be mad at the Democrats because they're fussing with the troops. Whether you're a Democrat or a Republican, if you're an American, you ought to be concerned about the strategy of the United States in this region. What is our aim? What is our purpose? Why are we there? Why are Americans dying in this region? That is the issue. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikan wuxuu ahaa Wesley Clark wuxuu 1991 kii hoggaaminayay ama uu u talinayay ciidanka NATO ee Mareykanka ahaa
maxay haytin aad buuna uga xumaaday, waana idin dhegaysiiyey waxyaalaha uu ka hadlahayo. Maxay ahayteen markaas arinta, markaas 1991 Mareykanku aanka ku gaareen oo u sheegay ninkii gaashaanka maxayta wasiirka gaashaan dhigay Mareykanka 1991 markaas ku yiri Wilson Clark ku yiri maxay ahayteen ama magaciisa la dhaho markaa wasiirku xigeenka ay gaashaan dhigay Mareykanka 1991 magaciisa laad Mr. Paulo Wolfowitz uu ku yiri annaga haddaan Mareykan nahay within 5 years 10 years gudahooda waxaan burburin doonaa ama aan baabi'in doonaa ama aan maxay ahayteen xasuuqi doonaa 7 waddan oo Islaan ah ayaan duulaan ku nahay inaan burburino oo dowladoodi ka burburino oo aan gacanteena soo gashano oo aan gumaysano gumaadno oo aan hantidooda ka boobno ayaan maxay ahayteen go'aan ku gaarnay haddaan annaga Mareykan nahay oo quwaddii waddii adduunkana aan nahay intuusan nagu soo kicin ama nagu soo noolaanin dowladda Ruushka ayaan ka gaarsiinaynaa within 5 years ama 10 years gudahooda dhexdooda 7 waddanna waxa weeye Soomaaliya iyo Yemen iyo Ciraaq iyo Syria iyo Libya iyo Sudan iyo waxa weeye Ciraaq iyo waxa weeye Iran 7 waddan bay go'aan ku gaareen 1991 Mareykanka inay burburiyaan within 5 years ama 10 years gudahooda inay baabi'iyaan. Laakiin maanta waxaa ka hartay maxay ahayteen 7 waddan ee Islaamka ah, Iran baa ka hartay. Marka Iran hadday sida ay ka tabaabushaysanayso sida Turkiga oo kale ayaaday u taala, kale Turkiga waa tabaabushaystay, Turkigu waa tabaabushaystay, waana ka feejigsan yahay inaana mar dambeeto jabhada lagu soo kicin ama mar dambeeto laysku dayn in la afgambiyo ama mar dambeeto Turkiga sida Soomaaliya oo kale laga dhigan ama wadamada Islaamka lagu soo duulo dhulka lasoo dhigay aana laga dhigan, wuu ka tabaabushaystay. Laakiin Iran ayaday u taallaa hadday ka tigtoonaanaysay haddii kale, laakiin dowladda Turkiga waa ka tigtoontahay. Mareykan iyo dowladaha galbeedka wata dawacooyinkiisa ay ku soo heshiiyeen inay wadamada Islaamka burburiyaan, Turkiga way ka digtoontahay. Waana ugu mahad celinahayaa Urduqan sida uga feejigsan yahay Mareykanka iyo dowladaha galbeedka ama ugu siyaasiyiintoodii ay ka hadlahayaan dhibaatada adduunka ku hayaan Mareykanka iyo dowladaha galbeedka. Daas waa idin dhegaysinaya, that's why issue aan idin dhegaysiinayaa. Ninkaana wuxuu ka xun yahay dhibaatada loo geysanayo dalal kaleeto oo soo koray oo Islaama, dhibaatada loo burburinahay ama dhibaatada loogu duulahay ayuu ka xun yahay. Ninkan waxa weeye ninkii hore taliyihii horeeto ee NATO, warkiisuna waa cad yahay, Wilson Clark baa yidhi waa nin Mareykan sintiisan Mareykara oo u shaqeeya dowladda Mareykanka markaa taa timekaas ee la burburinayay dalka Soomaaliya. Dhegaysta, waxaan idiin dhegaysiinayaa Hillary Clinton. After that waxaan idin kala hadli doonaa ama Cabdiqawi aan dhegaysiin doonaa shacbiyadeeda Soomaaliyeed in badii Soomaaliyeed 525 oo xaq darro loogu xukumay oo xaqii ay ka leexdeen iyo sharciga ay ka leexdeen ICJ-ga ayaan dhegaysiinayaa shacbiyadda beenta ku dabaal degaysa, shacbiyadda beenta loo sheegay, shacbiyadda maskaxda laga qabsaday, shacbiyadda uu maxamed farmaajo ugu soo bannaan baxay in badeenii 400% loo soo celiyo, inuu khaan yahay, inuu beenaale yahay, inuu shacbiyadda marin habaabin hayo, inuu dayuus yahay, inuu khaa'in waddan yahay, ayaan idin dhegaysiinayaa. Iyo arrimo badan oo kaleeto ayaan idinla qaybsanayaa sheerin gareeya. I don't care qabiil inaan si gaar u caayo, asa Soomaali ahaan baan u taaganahay baddaydii in xuquuqdaydii lagu tuntay, baddaydii in xaq darro lagu siiyey Kenya, baddaydii in sharcigii maxaydan ICJ-dii ay ku tumatay sharciga ay baal martay ay xaq darro ku siisay Kenya 525 meeshii khayraadka aan ku lahayn ee rirka tuugada Soomaalida iibsatay in loo xukumiyo sharci inaysan ahayn, maxkamad jirta inaysan ahayn, ayaan idinla qaybsanayaa Soomaali ay sheerin gareeya. Danta waxay noogu jirtaa dalkeenna iyo badaheenna, gumaysiga
مال إلا كقاضن هاي إن بوب هاي أن دولة نهيسر إن الله هايستو الشرعي يو إن نقص ود الشيء إن بده إن مال إلا يقول كأن يخيرات كأن مال إلا لك قاتو أيه نقص ود تاجنا هاي أنا جا أنا أيرون كير قبيل شق كبيري كان كنا جنا كي أباي نلاقي ويجي كان كنا جنا هاي إمانت أو جلادي الشعبية دبنت وش يجي بناك أو صوب هاي وكيلة نشتي وكيلة نشتي سومالي ما نتاجر هاي بديدة يبرجعي يشعبية ديدة مساكيمتا حوله هذا الباب هايو قال الأسر هشيسي معت كيني أنا لوجه قاعدة هايو أن الباب هايو توجد أننا جمع عصار من حوالين أنا لوجه ديك هايو كرسي أنا لوجه صار هايو أيام كهاد لا هي شيرين قرية حتى قبيل حتى عائلة وسوب بود لهن كل جوا سود قلهن كقبيلة دي اللي سعاية أيو واحد ترى اللي جاش يكسي وقرء اللي جاش يكسي تعيشين ما قرت قبيل معاي هاي نووي قبيل معاي هاي وحن وسوق لي يا مالك سد الكيجة يبدي إذا يبرر جيجة يشعبية الصومالية إن أنا بتباديو جميسي قدول فتية إن أنا كدول قادة أم بتباديو وحن وقت جيجة وحوق قصر لها إن كوك صار من هيا عرده إذا يبدي إذا يبرر جيجة إن أنا بتباد شدو تاو قاعد لقيست هيلاري كلينتون لقيست وزيتي هوري عريمه دبت دلك مرايكن كهيلاري كلينتون أيها الويدي مرايكن كمياسمي أما ميل قليي أورك القاعدة هيلاري كلينتون أو سؤاش أسكت جواب إيسا وحاي غيرتين دولود مرايكنكو يوكالة دستردون كمرايكنكو أي أبورين إسلامر كان ميل قليين القاعدة سي أقلد دقالمان ميدو قيسف يوتي يدو أرنت أسكت جواب إيسان أو حايتري سدن I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the midowgii Soofiyeeti waxay ku duuleen xilligaas Afghanistan Mareykanku ma doonayn inuu arko midowgii Soofiyeeti oo xukumaya bartamaha Aasiya si aan arintaas uga hortagno waxaan qabannay shaqo adag madaxweynihii Mareykanka xilligaas Ronald Reagan ayaa hawsha la kaashaday golaha Kongreska oo xilligaas hoggaaminayay dimuqraadigu waxana uu yiri arintu waxay u agtahay fikradaad wanaagsan aynu la macaamilno oo aan kaashano ISI hay'adda sirdoonka Pakistan iyo militariga Pakistan oo aynu halkaas ka qorano mujaahidiin kuwaas oo ka imanaya Saudi Arabia iyo dalal kale kuwaas oo soo xambaari doona soo waaridi doona fikradda wahaabiyada Islaamka si aan ugu la dagaalano midowga Soofiyeeti markaas waan ka guuleysan karaa midowga Soofiyeeti hawshana waxaan wadaynaa ilaa inta aan ka adkaanayno midowga Soofiyeeti bal qiyaasa waxa dhacay markaan hawshii fulinay Soofiyeedkii waxay sameeyeen dib u gurasho mujaahidiintii ayaa ka adkaaday midowgii Soofiyeeti kadibna midowgii Soofiyeeti way isaga baxeen Afghanistan sababtoo ah Soofiyeedku waxay dagaalka ku khasaareen balaayiin dollar taasina waxay horseeday burburkii iyo dhicitaankii midowgii Soofiyeeti waxaa jira dood adag oo oranaysa in Mareykanku uu sameeyay Al-Qaacida Taliban ma ahayn maalgashi xun marka laga hadlayo inaan u adeegsanay inaan ku dumino midowgii Soofiyeeti laakiin aan ka taxadarno waxa aan beernay sababtoo ah waxaan beeray ayaan goosan doonaa Al-Qaacida oo ah wixii aynu inagu beernay waxaan uga soo tagnay Pakistan waxaanuna Pakistan si dadban ugu niri idinku sidaa doontaan ka yeela ama la macaamila mujaahidiinta aan abuuray la macaamila bambooyinka daadsan xuduudihiina taasoo ka dhigan annaga ka Mareykan ahaan waxba nagama gelin shuqulna kuma lihin waxbana idinkala qaban mayno wixii aan beeray iyo wixii natiijo oo ka soo baxa xaqiiq ahaan dhibaato badan ayaa Mareykanka hadda ka haysata Al-Qaacida iyo Taliban sababtu waa inaan joojinay la macaamilkii iyo iskaashigii aan la lahayn ISI hay'adda sirdoonka Pakistan iyo militariga Pakistan
wixii aan abuuray hadda Mareykanku dhib weyn ayuu kala kulmay. Innaga ka Mareykan ahaan waxaan haysata kalsooni la'aan weyn. To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan, sida runta ah Mareykanku isaga ayaa abuuray mushkiladan argagixisada ee aan maanta la dagaalamayno. Sidee? Sababtoo ah markii midowgii Soviet-ti uu gumaysanayay Afghanistan ayaanu keenay fikraddan caqliga ku dhisnayd, taasoo ahayd inaan tagno Pakistan oo aan dhisno quwad mujaahidiina oo aan ku hubayno sawaariikhda Stringers iyo wax kastoo kale si ay mujaahidiintaasi u galaan Afghanistan oo ay halkaas ugula dagaalamaan midowgii Soviet-ti. Arrintaasna waan ku guulaysanay. Midowgii Soviet-na way isaga baxeen Afghanistan, annaguna waxaan dhahnay macal salaama sababtoo ah Mareykanku wuu gaaray ujeedkiisii. Laakiinse dadkii aan tababarnay ee xag jirka ahaa waxaan uga soo tagnay Pakistan iyo Afghanistan. Waxaan ka soo tagnay iyagoo aad u hubaysan, weliba hub annagu aan siinay. Waqtigaas ma ogin, ma qiyaasi karayn, kama aanu fikirin inay samaynayaan foodada iyo qaska ay hadda dunida ka wadaan. Sababtoo ah markaas waan fanaxsanayn oo waxaan ka takhalusnay midowgii Soviet-ti. Kadib dhicitaankii midowgii Soviet-ti waxaan malaynaynay wax walba inay si fiican ku dhammaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan xasan waa ku salaamay walaalkay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaasa Hillary Clinton weeye, madaxweynihii Bill Clinton xaaskiisii weeye, waxayna ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ahayd, dhowr jeerna waa isku soo sharacday inay dalka Mareykanka madaxweyne ka noqoto. Waa ka caddaysatay inay argagixisada iyo Al-Shabaabka iyo Al-Qaacida iyo Taliban inay iyaga abuureen Mareykanka, ay ku abuureen Pakistan iyo Afghanistan inay ku abuureen, kabacdina ay quwadda kala dagaalamahayeen maxayt midowda Soviet ay ku faraxsaneed barkay iskuma kala soono inay isku kala soonayn ayay caddaysay. Waxaynu u abuureen midowga Soviet inay quwaddiisa kula dagaalamaan, daltii aan rabnayna waan gaarnay bay tiri, kabacdina waxba nagama gelin bay tiri. Meeshay ku faafahayaan iyo dadkay qarxinahayaan iyo dadkay dagaalahayaan iyo dadkay laynahayaan. Marka waa kaasa Mareykan inuu mas-uul ka yahay Al-Qaacida iyo Al-Shabaab iyo inuu maxayta argagixisada iyo Taliban inuu asaga abuuray, taasaa caddeynteed idina. Taasi waa mid. Inaan idiin shido maxkamadii Soomaaliya ikala leeyahay Mahdi uu dirsaday ama farmaajay inay qaa'imiyihiin oo tuugan yihiin dadii Soomaaliyana in la iibsaday wax mucaaradan inaysan jirin, uu siiyey direction khaldan si Kenya loogu gooyo 52% ayaan idiin sheegayaay. Dhegaysta warkan si fiican u dhegaysta. Soomaalida la marin habaabiyey ee beenta loo sheegay ee laga dhigay badii Soomaaliya 100% in Soomaali loo ansixiyey, in Kenya 52% xaq darro oon daacad ahayn oo maxkamaddu ina wax kama jirin oo nalooga boobay Kenya, nalooga xoogay Kenya, oo waxaan aniga hadda ku haysta Kenya ama aan ka hadlaa inay xaqiiq yihiin, bal dhegaysta. Soomaalida la marin habaabiye ee beenta loo sheegay ee beenta ku dabaaldegahaya ee beenta maxamed farmaajo futuuda ugu ruxaaya uu marin habaabinahaya, dhegaysta amdan. Waxaan idiin fasiraya khiyaamada uu maxamed farmaajo dalka khiyaamay iyo nimankan tuugada ay badda iibiyey ee maxkamadda geeyeen, khiyaamada ay shacabka Soomaalida iyo dalkooda khiyaameen ayaan idiin sheegahaya. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya waxa weeye Mareykanka iyo dowladaha galbeedka, UN-ka ka dambeeya, qaramada midoobaa ka dambeeya, international community, barkii adduun ma ka dhicin dal la haysto occupation ku jirto in hantidoodii la boobo, nimaray keensadeen inay saxiixaan dal dariskeenna ah oo aan la soo gelin UN-ka, sharciga UN-ka dowladaha dariska ah aan loo soo dhowaan oo la oran nabadgelyadooda ilaali, aan maxaytan xaaraan maqtaca tahay oo sharcigii UN-ka ay baal mareen, sharciga UN-ka Mareykanka iyo dowladaha galbeedka ah, UN security ay baal mareen, ay haddana baddeenii
dowlad annagoo ahayn, annagoo dad madax bannaan ahayn, ayagoo ayagana haysta inay baddeenni nooga boobaan. maxkamad ayaga samaysteen ee layidhaahda ICJ in Kenya 52% oo dowlad madax bannaan tahay u gumaystay Ingiriiska in nalooga boobo 52% baddeenni khayraadkeenni, xaqdarrada ka socota boobka inugu hayaan Mareykan iyo dowladaha galbeedka ee renti secrecyna ay yihiin dowladaha Afrikaanka oo naloo soo adeegsaday waxyaalahaan ka hadlayo idin dhegaysiinahay bannaanta gacanta ku haysataan Soomaaliyey. Dhegaysta arrintan, dhegaysta mahadi guuleed ee maxamed farmaajo uu dirsaday ee wakiilka ka ahaa ee la yiri maxay tahay maxkamadda tag wax allaale wixii Kenya loo gooyo ogolow marin habaabi leynka khadka badda aan leenahay marin habaabi si badda loogu gooyo maxay ahayteen Kenya 52% khayraadka u iibsaday nikaalo shaweelle afka qalloocane musiibada ku dhacday aabihiis ee maxay ahayteen aabihiis ee iibsaday maxay ahayteen ee aabihiis iibsaday isheeg NFE iibsaday ilen dameerba waxaa la yiri geed kastaba mirihiisu dhalaay in cabdirashiid may garta aabihiis NFE iibsaday may garta u ansixi Kenya in la siiyo qaybta khayraadka Kenya in la siiyo. Kenya dilaal bay ka tahay waxaa gadaal ka jooga Mareykanka iyo dowladaha galbeedka iyo Ingiriiska gadaal ka jooga, ayagaa qodanahaya, ayagaa soo saaranahaya, ayagaa boobahaya. Dhegaysta marka, dhegaysta maxkamadeenni, dhegaysta. Haddaba sidee dowladda Soomaaliya ay u fasirto go-aankan ay gaadhay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa Haaruun Macruuf waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya wabdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee dalka Netherlands. bismillaahi raxmaan raxiim. Haaruun, waa ku salaamay adiga iyo bahda VOA. waa ku mahadsantihiin fursadda aad siiseen. shalay waxaa soo gabagabobay geeddii socday muddo 7 sannadood ah oo soo bilaabmay 28 August 2014 kuna dhamaaday 12 October 2021. muddada Soomaaliya waa soo halgantay dadaal dheer iyo tacab badan ayaa galay oo naf iyo maalba leh sidii loo soo dhicin lahaa baddeenna ay muranka gelisay dowladda Kenya. Soomaaliya guul baa usoo hoyatay. waxaa maxkamaddu shalayto sidii si furanba loola wada socday ay soo saartay xukun cadaalad ku dhisan oo ay Soomaaliya ku guuleysatay doodeedii. marka heerarka kala duwan iyo tallaabooyinka kala duwan ee dacwadda ay qaadanaysa war loo eego, waxaan qabaa inuu xukun xaq ah ahaa. doodihii Soomaaliyana dhammaanteed ay maxkamadda cadaaladda adduunku xukuntay. geed socod buu soo maray. ikhtisaaska maxkamadda ayaa ugu horreeyey oo ay diida Kenya waa laga xukumay February 2017 in maxkamadda awood u leedahay inay kiiska gashayna xukuntay. waxaa loo gudbay gudbintii dokumentiyada ama written bearing-ka qoraalka oo labada dhinacba gudbinayeen. xogo iyo dokumentiyo wax ku ool ah oo sharci ku samaysan baan gudbinay. doodii afka xigtay in badan ka galgalatay Kenya dibna u dhigtay, iyadoona March sanadkan muddo 3 bishaa socotay si weyna loo dhegaystay Soomaaliya oo dhan iyo dunida oo markhaati ka ahayd. marka sidaad ku aragtay warbaahiyaha caalamka kala duwanta Kenya sheegashooyinkeedii oo dhan maxkamaddu waa ay diiday, waxaana loo xukumay kiiskaas kuna guuleystay ummadda iyo shacabka iyo dowladda Soomaaliya. marka su-aasha la isweydiinay waxa weeyaan, sidaad u sheegtay qodobo badan oo Kenya ay ku doodaysay way diiday maxkamaddu. doodaa Kenya maxkamaddu diiday marka dhul ahaan loo turjumo, maxay Soomaaliya heshay, maxay Kenya heshay? Soomaaliya waxay heshay dhulka horta marka ugu horeysa hal qodob aan ogaano, shalay waxay ka horreeyey baddeenna muranbi ku jirtay. maanta maxkamadda cadaaladda adduunka oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay lataliyaha sharciga ee qaramada midoobay ah, lataliyaha sharciga ee hay-adaha kala duwan ee dunida ee qaramada midoobay qaybta ka tahay ah, maxkamadda adduunka oo dhan ay u eegato oo arrimaha badaha iyo arrimaha kale la isku qabtaba ah, waxa ay qirtay in xuduudda badeed ee ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya ay maanta caddahay kuna caddahay Equidistance Line-ka oo ah kii ay Soomaaliya ay ku doodaysay
dul ahaan inta ay dad ahaan noqonayso way aqlabiyadda wixii lagu murmaayay ilaa 125 kun oo isku mile square ayaa la xukumay, badankeedana loo xukumay Soomaaliya. Waa run in maxkamaddu ay la timid jurisprudence cusub xagga falaasafada sharciga sida lagu yidhaahdo, oo habdhaqankii maxkamadda ama traditionkeedii uu ahaa inay raacdo equidistance link, kaana waxaa la yidhaa equitable share theory oo ay maxkamaddu in badan ku salayso iyadoo u eegisa equidistance linka ama linka af soomaaliga waa xadidan yahay oo equidistance iyo sharciga sida loogu turjumo waxa ay u baahan tahay yar bixin. Laakiin waaka ay dhaqan ahaan maxkamaddu raacdo ee ay wax ku xukunto iyo qodobada sharci ee ka farcama 74-83 ee sharciga unclos maxkamaddu taasay raacday, ha yeeshee waxaan la inkiri karin in ay aragti cusub, falaasafad cusub oo sunnihii maxkamadda ka duwan oo ku cusub ay keentay, oo wax inkastoo aynu u baahannahay khubarada maabka iyo geofysicska iyo georgigu inay akhriyaan ama badaha aadka u yaqaan iyo maabinku, inta ay noqonayso maxaa adjustmentka ay maxkamaddu samaysay, waxay u bixisay adjustment line ama artistic line, linka lagu qwadistaiska lagu saxay ama lagu miiqa xariiqu inta yar ee uu qooyi u leexanaya inta ay tahay. Waxay ka muuqanaysaa in maxkamaddu garatay balkeeniya in madaxa meel loo geliyo oo ay madaxa meel la gashay, laakiin waa wax yar, 11 mayl ba intee buu ka ahaanayaa intuu qaadan karaa. Taas waa sunno cusub oo ay maxkamaddu keentay, laakiin annagu sidii awal horeba aanu qabnay doodaydu tahay qabnana hadda sharciga adduunka waa ku kalsoonnahay. Xukunkaasi cadaalad buu ku dhacay, waa naloo xukumay 100% kiiska waxaa ku guuleysatay Soomaaliya wadarkiisii madaxweynaha Kenya iyo doodihiisii. Okay, wuxuu ku yiri kiiskan Soomaaliya way ku guuleysatay 100%. Okay, cabdiqawi baa idiin shidayaa marka. Xeer ilaaliyihii meesha joogay ee cabdiqawi ahaa baa idiin shidahayaa marka. Xaakimkii ICJ marna madaxweyne ka ahaa waa ninkan, waa qadar, waa prime ministerka, waa prime ministerka ku-xigeenka weeye sheeganahaya dowladdii horeeto maxamed farmaajo. Cabdiqawi baan idiin shidayaa marka, suga marka. Cabdiqawi ayaan idiin shidahayaa marka. Ma cabdiqawi baa khaldan? Ma waxaa khaldan ninka ma cabdiqawi baa been sheegahaya? Ma qadar baa saxan? Isuga walaalayaal. Abdiqawi baa beenaalaha ma khadar baa saxan? Wuxuu yidhi 100% baay. Xaakimka maxkamadda waa cabdiqawi. Dhegeysta waa kanaa, qofka khaldan dhegeysta Soomaaliyeed, bal qofka khaldan xaakimka miyaa khaladka iska leh? Mise yaa saxan labadooda? War yaa saxan labadooda inaan ogaanaa rabnaa ninka saxan. Dhegeysta waa xaakimkeennii, maasha allah, ilaahay cimri dheer caafimaad ha ku siiyo, cimri dheer iyo caafimaad allah ha ku siiyo cabdiqawiyow. Qaynimada meesha ka jirto dhegeysta, shacabku been u sheegayaa. cadaaladda ee la xiriirtay muranka u dhexeeya muddo 7 ah Soomaaliya iyo Kenya ahaana dhanka sahodinta badda ee labada dal ay isku hayeen. Cabdiqawi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee maxkamaddu, waa Soomaali soo hoggaamiyey maxkamaddan dacwadanna ilaa iyo bilowgii joogay. Sida ay jireynayaan qodobada 57 ee lagu dhisay maxkamadda iyo qodobka 96 farqadiisa labaad ee xeerosaadka maxkamadda soona baxay
كوني سجال بقول تدبات يسديد وحاو جدينا يا إنجور صورو أرتديس السجارة وصو صارها ديو سنكو قرعين جوان كمحكمة دا وربحينها وعين كوجر فين دون نامك ويجينا لبيئة تمن نقضه أما غضب أو جرسوره صو صاري كان مغضب دمان إذا هي دليلها ودول استعجليه جوان كمحكمة دا كو جرسور عبد قوي وحاو كرة عي محكمة دا دين مدى شجع شدة كيا يا هنا يدا يا سومالي اللي هانشرين حدود بدأت لقوا عبريلونا راعي عبريدي سلول كاسب بسعلا لبا وحاو كرة عسان يا هاي محكمة دا دين مدى دي دي دلب ككين يا إن محكمة دو أيكو عبر تحتك اللبا دل عبر كلول كاسب بسعلا تاسو أيكين يو أركتين لقوا قاري كرا عدالد صدح قرصوري عبد قوي وحاو أركان محكمة دو إن الراعي حريق دا توسن اللقوا عبر بدها مركا يحدين يسي بيها غرنكا آقادا غالها يقل فوف غارديتك انتبا انتا سوحا وكتو معامد وافقسن قوضو كشان يطمناد ايهشيسك عالميقا ايونكلوس هنهانكا صدح دهير ايه محكمة دوايو استعماشي حدينتا يطبطا توسن ايه محكمة دا بل سووحو شاقي انو كقو سهيستو هبكا دورشادا تيرك الالالا تاس او كو شاقي مدان وافقسنين حير كبادها يفغي قانونكا افر وحاو سدو كلا شاقي ان ديد مدى قضب كافراد ايه شناد اي حكم كاي كسالي سنتاي هبك اللوفوليي سدح دهير اي الله عبر بداها وحين امو غتاين ايسان قرصو رياشو كو كلا عرات الدوانين مباديد واوين شن عبدقوي وحاو ديدي وحا اي محكمة دو ويرتي هنان كسامينتا جغرافيقا بلاران تاس او محكمة دو كو شاكتاي فرقوين كبقل لحدن اي عفر اي بقل اي لحدن يسيدي دي حكم كا وحون او ويرين ارين اقوبة حيابها صوماليان عنكوها بونين وحكري اي لغا فهميان اي تاي وجيدد وحابين قرصور كوكو سمين ايو هنانك جغرافيقا ليه وحو كلو شاقينو ليا بني هاي فرقلينتا محكمة دا اي خدكا آقا دقالها برا حاتران يقل فوفقارديتكا وحونا كو شاقين محكمة دا ايوانكا اي سميسا ايها سميسنك جغرافيقا اي سامينتا او كل ايها اللولنكا كلفوق ان اي تاي اري بحينو آن هوري قبيهان لو اديكسن تضابو وحو شاقي ان حكومك محكمة دا ميلا او باهان دونو فسراد ميلا قارن اللي تحقلية دروفة سياسدهد اساقو الرعيي ان قريرة دا ترسيقادو يهي اللبية طبان لغا ياوين دي نعيضا اي كابورتو بوغ عصب تاسو او كوالي دليل محكمة دا او جيدن ايو سيداد دود عبدقوي او حيشان يتبان بك وحو كسو قدبية عرقتي قانونيد ايو دود حوق لأو مانقلا تاس او لغا دي هنكرو داعيس حق قانونك يلي حلاج على حق دلكي سوكا قبين تبا سقال وحو دود سلق اغدقاي هشيسك انكلوس اي بدها عالميقا قدو كيسا شناد فيقي قانونك حكو النهر اي محكمة دا عالميقا اي قارتي يدع دوين او قبتو قواها طبعا حكوك محكمة دا اي سي تي حكو النو اي هوري او قارتي اي سي تي قدية تحكيم او اي كسو سارين دولدو ايا دود عبدقو اي سومالي تاقيري ولو كوا كرنا اي محكمة دو كسو حيقتي حكم كيدا كوابيو طوان وحو تسالو سوقاتي عبدقوي حدودها يمن ايه لترايا او يمن دلب كيدي اي محكمة دو ديدي حالك او شاقي ان اي سوماليا لاتميد ميل انشك كوچرين او عبر كلاقا قادو كيانا اي وحبك كيني ويدي دلبك سوماليا ان لقاتي ان اي حينا ايو حالكن سعادو شاقي لابيو طوان او قدن باين وحو سوقاتي دولدها قدر ايه بحرين نكوريا ايه كولومبيا ليبيا ايه تنوسيا كاميرون ايه نانجيريا ميامر ايه بنغالديش هندية ايه بنغالديش اساقو شاقين محكمة دو اي كالي حطي هابكا محكمة دو اي وحكو حدين شرتي وحونا كتاك تاكسلين هشيسكا كي ايه تنزانيا ايه بيها كي يلغسو قلي ايسان سوماليا وحشقاء كلهين اينا هايد انان هابا يراتي سوماليا لغا قادم وحلو الاه او ان لو عبرين كيا ما تعجو هاي نادبارت القرآن الكريم كاه يعلوم تشريع عدا مكاس أمي مقاشيان سوماليا خائن نمدى كجرته خائن نمدى كجرته في اللي اسكان دلو قاشن كأو وطا محمد فرماجه توق نمدى كجرته مركا ما عبدقاوي بابين شيق هيا ومدى حويني ياها اي سي جي دا محكمة دا مرمد حويني كالنقضي مانتن او كي هاي محي تقارين كي هاي ميا بين شيق هيا ميا بين محيط كل مدعه هيا ميا بين محكمة كشيق هيا ميا بين بو شيق هيا
وانين اكسبيرت كله وانين مدبدن وشقين هاي وانين مدحوين هاي سيتي كسو نقلي وانين معيتن كدو قوابي ويه ما قرتي تا سايدين عدين يسو ان بديني بقرية شرية لباتن لسيي نمان كان باديين هاي شعبية دبنت وشيق هاي مت كان للي هاي خضر للي هاي محاما فرماجا صوتر سري توغد الله سعطة محاما فرماجا صوتر سري كوا معارض كسكو شيق هاي واتوغا كي يلا شقيستا محايا هايتين كينيا محايا هايتين جوبا لامباي هايستا محايا هايتين كينيا وحاوية شعبية ديني باي لاينيسا وحاوية الدولة دان افريكان كان وارن تسيكاريس كينيا جبوتين ويسكو حريهين واد اوغيتين تدكاي لاينيسي إنا جبوتي كونفيرم وصميسي اي تري محايا كينيا تدكا ما لاينيسو وحكو سوى دولين مجرتو اي بين شيغيسي دقون كهايستا جبوتي اي جاجوز كعلوشة وين اي بغرتو يدكو هايستا marka waxa weeye Soomaaliyeey Cabdi Qawi waa nin weyn wixii jirana akara maanta ku haysaan bateenay Soomaaliyana boqolkiiba boqol maxkamada inaysan xaq nagu siinin oo xaq maxay tahay maxkamadaas aysan u dhicin anagu waa kasoo horjeedna waana diidanahay maxkamadna maahan maxkamad xaq u taagan maahan aduunna ma ka dhicin dal UN haysto oo dad kale nimaray geysteen xaraashteen إن ودن كالاتو مهيهت لو صحيحو لو بوبو خيرات كودي أدون مكدعين شرعيات دي يو انك ويهي شرعيات دي يو انك كل حدا المركة هيدن لاي هاي شرعيات دي يو انك بال مرين مركة هيدن لاي مرايكن يا دولة ده قلبيتك شمت يو ان سكورتك مهيهت وحكست أبروفر كريا إناي بوب وتاقيهين ودامادا بربوري اي بربوريين اي قعمتكو هايان خيرات كود إناي بوب هايان تاسايدين عد ومر خاطئ إلينا أنك محكمة داوة كسور جدنا محكمة عدالتنا ماهن محكمة جرتنا ماهن منا اعتراف سن بدا صوماليا صومالي باسكالي بيريت بدا صوماليا صوماليا باسكالي صوماليا جانس بدا هده هيستين وين هدو يستأكتان بديني امتكي يلسي وين هدكسو عشتان وين هترادان محكمة دان مآمن سن محكمة دان مبليف قرسن محكمة جرت ماهن وين بداني امتكي اللوغوي خيراتك وين لو سوعليا محكمة دان وين كوبنان بحضان محكمة دان اي سي جيدة اي يو ان كفرتين اي مرايكن كي دولة ده قلبات كفرتين اي افرتين دولة ده يرير دولة ده يرير إن محيطة وحمركة إسكبوبان ما قرتي أي إساقا ديغان داعات أي محكمة دولة سو عراران وحكالا قبطة أي ربان إن أي أفرتين سياسات با لوفرت اي سي جي ما هن محكمه عداله ده. ما هن محكمه سي عداله و خوكل غوينيس ما هن محكمه حقيقه او رن اه تاسنا عدينته و حدينا مريكن ما بليف غريسنا تشاينا ما بليف غريسنا تشاينا يا فيليبين مركه اسكو قبسدان جزيره دي تشاينا وادي تككعبيتري مريكن هدو دد واخ كدحو محكمه بساريه مي من ككعب الليل ما محكمه جرتا ومايا دادك مساكيمين تا دولده ها ير ير ايا لوغو تالا غالي افرتين UN Security UN Security او سياسات افرتين ميكرت نمانك حاكمين تا فاديانا نوال بدل بوك سوچيدا دالكا ايا صوحو لها ينكا ماشي لكين هايو ايا غا صوحو لها اسا ايا غا سو بربوس غرين هايا امدن وحا ابروف غرين هايا UN Security با